قال لي اساسا كلي. هلا، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اد بان دي سلام يا دمان ملك استوت شوكتان با وحان لله يدهر وناكسن كي دهر طي كي مالو طهاي وحان لله يهي مالو وناكسن وحن ربائنا كهالله انت كنت من اوضع عرمها ان كاهن يوين بيحل بضع عسكري اي طمعين قلت السياسة العسكري او فشلنتي او موقطة او ان عندك قرصوني ويان وحا اي كتلة جيران او اي اركان او اي وضان sidii ay iskaga horkeen lahaayeen beelaha layda mataalaha beesha garxajis iyo beesha arab sidii iskaga horkeen lahaayeen ayay siyaasadoodu ku jahaysan tahay waana siyaasad mufashila oo cid waliba maanta og tahay waxaan leeyahay nin kasta oo horta xil loo dhiibo ama campaign ka mashruuc ku soo qaata labada beelood midna ma matalo iska mana kaay horkeen karo in badan bay jeegaantu kala haysay labadan beerood laakiin maanta qorshahaasi waa qorsho soo dhamaaday waana qorsho maanta cid walba oo labada beerood ka soo jeedaaba ay fahansan tahay waxaan leeyahay maxamed kaahin iyo ina biixi waa ku fashilanteen arintaas waa ku fashilanteen wax allaalo wax isbedela oo cid ku keeni kartaana haba yaraatee ma jirto waxay naga dhimaysaana ma jirto jeegaanta sidaasaa looga soo horjeedayaa meel baa laga wada taagan yahay maanta mataanuhuna gacmaha ayay saystaan naf iyo maal hiil iyo hoo maanta way wadaagayaan waad ku asqoobi doontaa maxamed kaahin iyo nabixo fartaas oo dhigteen maxamed kaahin oo habar jecla gacantays haysato oo habar jecla la yidhaahda iyagoo intaasoo qabiilo reer sheekh saxaaqa maxaa annaga noo diiday annagoo laba nin oo walaala a kasoo jeedna oo mataanaa inaanu annagu midowno maxaa noo diiday ad malaynaysaa maanta hadday taasi hore u dhici jirin maanta way dhacaysaa maanta way dhacaysaa taasi waxaanu nahay maanta uliya diirkeed ayaanu maanta nahay cidna kale furi karta ma jirto hiil iyo howo maanta meel baanu kusoo wada jeednaa waxaanan idinka digayaa colaadda iyo xumaanta aa isleedihiin labadaa reer dhiga kala dhexdhiga ma wax idinka soconaya maaha waa siyaasad askari ilmaha yara caruurta ah ee labadaa beelood ka tirsani maanta wuu garanaya waxna lagu kala dili karana maanta taas maaha hankayaga iyo fikirkayagu iyo hamigayaguba maanta uu dhaafay maalintii naloo dhexeeyey maalintii wax naloo kala sheegayey intaa soo gabagaboodo maanta waxaan leeyahay maanta ku quuso ninka maanta isla labadaa reer baad kala dilaysaayo xaaraan bay tahay ku quuso maanta ayaan ku leeyahay taasi waa taas talabaad haddaan ka hadlo beeshan aan ka soo jeedo aan ka hadlo qorshaha iyo waxyaabaha ina kaahin iyo ina biixi ay kula kacayaan waxaan leeyahay horta reerka arab la yidhaahdaa ina kaahin iyo ina biixow xiil waxba uma noqdaan annagu sidiina ma dhimano hadduu arab bilaa xil noqdo xilna arab waxba uma noqdo waxaan jeclahay inaan weliba kuugu darno saddexda xil xun weliba inaanu kuugu darno aanu jecelnahay ood ku darsato ayaanu jecelnahay waxaan leeyahay si cad oon gabasho lahayn oo sharciya oo sanku kuugu daloolo ayay beeshani ama xaqeedu u helaysaa ama waxaan kaaga digayaa inaan kaahin iyona biixi midna hargisa wanaag ku dhex tallaabsan doonin oo aanu nabad ku dhex tallaabsan doonin
ayaan kuu sheegayaa maanta oo ballana. Shirka dhalinyarada carab gobol kastii kala joogaana wuu dhacayaa, waanu qabanaynaa 18-ka bisha. Dooxa hargeysa bartinkeeda ayaan beerta hargeysaan ku qabanaynaa. Anaga kolba kii raaqa raabeeda lahaa shirka salaatiino shiri kartaa iyo cid shiri kartaa ma jirto. Maxamed Muuse wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, horta waa nin dhalasho la siiyey, waa nin qaraaba, anigu waan aqaan Maxamed Muuse waa nin qaraaba oo Cabdilla Sacad sheegta oo qaraaba. Anaga qaraab iyo ayaad sheegaysaaye cid sheegaana oo shir naga hortoogsan karaysaana ma jirto, waanu qabanaynaa. Hargeysa dhinac uga baxmayna, bartanka hargeysana ku qabanaynaa, har cadiyadi dharaar tahay una joojin mayno. Shirka iyaguna ma baaqanayo, mana labalabaynayno, sidaas ayuu ku dhacayaa. Waxaan leeyahay jeegaanta iyo Maxamed Kaahin iyo ina biixi ay hormuudka ka yihiin labada askari, waxaan leeyahay waa dambarsan doontaan caanaheeda. Tallaabooyinka ficilka xun ee saqajaanimada ah ee qabyaaladda iyo eexdu ka muuqato ee aa ku kacaysaan waa mid aa heli doontaan waajibkeeda. Wallaahi baan ku dhaartay waa helaysaan waajibkooda, ilaa iyo inta arintaas guushi la gaadhayo oo dalkan oo loo sinaado la gaadhayo oo dalkao cadaalad u maamulo la gaadhayo. Ka waanu wadaynaa kana fadhiisan mayn, dharaar iyo habeenba waanu soconaynaa, waa wadaynaa. Waxaana leeyahay dadku ma aha Maxamed Kaahin iyo Biixow 94 haw qaadanina dadkiinu kii yahay maaha, wax badan baa 94-kii ka dambeeyey. Kaa imika imikada hadalka halka aanu ka hadlaynaa way ka dambeysay 94-kii, dadkeenu maba aqoon. Dhiishba muu saarnayn macluumaadda keena, wax kale daa TV meelaa jirin. Marka caalamkii wuu isbedelay xilligii maaha jaahilka dadku wada ahaayeen, intaas oo kumaan kuma oo boqolaala oo dhalinyaro ah oo wada mastera taagan wadanka oo wada aqoon leh oo idinka aqoon badan labadiina askari. Marka waxa dadka maanta wixii dadkii ay wax gashan jirteen maaha, xilligaa waa la dhaafay baan leeyahay. Wax kasta oo wadaan iyo siyaasad kasta oo wadaan oo mufaashilna waa ku guuldaraysanaysaa. Siyaasadiina iyo taadbidkiinuna waxa weeyaan labada beelood ee mataanaha waa garxajis iyo carab. Sidii ay iskugu dhufan lahaydeen ama u kala goyn lahaydeen ama u culaysiin lahaydeen, taasina waa mid aanu digtoonideeda leenahay, waa mid mufaashila. Dumarkayaga ayaa og taas, oo aan maanta waxaa la geli marin karin. Dhalinyarada og, odayaasha og, caruurta og, cid arintaa maanta idinka qaadanaysaa oo soconaysaana ma jirto. Waxaana leeyahay nin kasta oo labadaa beelood oo xil loo dhiibo oo mashruucaa soo qaatow, waxaan leeyahay ka digtoonow inaad arintaa ku kacdo oo sidaahda labadaa beelood culaysii. Ka digtoonow baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay cidna xaqdasho kuma soconayno, cidna xaqdasho kuma qaadayno, lama rabno. Waxa halgankaa lagu jirnaa waa cadaalad sidii loo heli lahaa iyo sidii xaq loo heli lahaa iyo sidii sinaan loo heli lahaa ayaa nagu jirnaa. Ee Soomaaliland, dalka Soomaaliland, Soomaaliland u noqon lahaa, taasaa nagu jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan.